kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono ee 20 guuladii ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga mucaaradka ee u ciid hadaba si aynu u helno faahfaahin ku saabsan arintaas iyo markii uu xisbigaasi soo bilowday waxa haatan si toos ah qadka ugu jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee engineer Faisal Cali Waraabe waa xisbiga uu ciide marka hore engineer Faisal soo dhaw marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal waxaad u sharaxdaa dadka ku daawanaya siday ku timid fikraddi ka dambeysay xisbigan in la aasaaso markii ugu horeysay waxay ku timid fikraddani 2009kii markii dalka Soomaaliland lagu xoreeyay magaalada Soomaaliya ee lagu dhawaaqay 2009kii bisha May in yar ka bacdi ba dagaal sokriya dhacay waxay iskhilaafay hoggaankii SNM magaasaay dowladda cabdiraxmaan ay cabdiraxmaan axmed cali lahu naxariif lix wasiir oo isku khaasi ay iska xasileen markaasaanu fikraddu aan ku qabanay magaalada London shir bishii February waxaa nala sida u dhici kartaa in inagoo imakun dalka lagu soo noqonayo xalaali qoyihiin in haddana dagaal sokeeya ka dhacay SNM tisho waxaan ka soo saaray halkaa ilaa lixdankiiba cilada shacabiga reer Soomaaliya ahayd hoggaan xumo halkaasaan ku tishanay inaanu siyaasadda galno hoggaan ka bedelno new generation soo saarno leadership fikradu saasay ku tiri 2009kii baan fikradda aan abuurtay marka ma jirtay aragti oo xilligaasi aad wadeen ama dadkii aasaasayay oo dabcan adigu aad ka mid ahayd ay xisbiga u hayeen oo kaga duunaa xisbiyada kale ma jirtay marka toorta 2009kii waxaan bilownay inaanu self samaysano onobiyo adduunka oo dhan ee diaspora oo dhan ee waan wareegnay gudaha waxaan ka samaysanay shakhsiyaad ilaa iyo 2019 qof baan noqonay political programka 1999kii baanu bilownay waxaan dhammaynay 2000 baanu dhammaynay bishii June 2019 markii bishii July May ay dhacday referendumku ee la ogolaaday multi-party systemka ayaanu programkii soo bandhignay bishii June magaalada London magaca waxaa mootiin warqad ku soo qoray Maxamuud Xaashi oo ahaa xubnaha nabadgelyo gudaha uu leeyahay hala joojiyo ee magaalada saaray in ururada la furo laana egaa laga qaadi kari maayo doorasho asxaab shisbiyeed baan ku celinaynahay halkaasaan ku kala jabnay lix baan ku soo hadhnay markaa 19kii saasaan markaa bishi ox aan ku samaynay xisbiga aan ku rajaynay muddadii xisbigu jiray dabcan isqabqabsi dhanka siyaasadda ayaa xisbiga ka dhexdhacay dhibaato badan ayaa dadka qaar xisbiga ka tirsanayeen mar waxaa jirtay Jamaal Cali Xuseen aad ku wareejisay musharaxnimada xisbiga kadibna arintaasi haddana way isbedeshay bal arintaasi siday u dhacday sharaxaad ka bixi horta xisbiga mar qoray soo qabsan waxaa jirtay mar aniga aan soo qabsanay dowladdii siyaasiyo arinta kaybalka kaybalka aanu waxa rabay kaybalkii badda mariyay berberas dhigiyay ayaan doonayay in dalka la dhigo dowladdii siiraynana waxay doonaysay inaynu Jabuuti laga soo jiido oo Soomaaliland sub station oto arrintaasaan aad iyo aad isku hortaagay markaasaa la igu sameeyey Cabdiraxmaan jaamacskare ninkan dhagaha adag aan meesha ka qaadnay saasi ahayd Cabdiraxmaan oo dad ogeyd aanu aan gudoomiye ka dhigay oo Soomaaliland oo tusa ka saaray saasaa la igu sameeyey oo abuuray in aniga xisbiga laga qaado waa tii maxkamadda isla galay maxkamadda ma qasra galay inaad sharaxaan waxa noqotay inaan anagu gudoomiye xisbiga ahay taasaa keentay in ilaa ururada lagu furayaa oo xasxasus baa lagu soo saarayaa oo Faisal meesha laga saarayaa tiina wadi kari weyn waa tii hanti soo celiya subxaana tacaala marka dad markaas oo imanka xeer kale ee Roodhiin waxa u bixiyey magaca Cali Guure oo bixiyey beriga shir qor fudi buu bixiyey shir qol bahayn la ii sameeyay waa oo arrintaas kaybalka lagu diliyey isqabqabsi ka dhacay xisbiga ma jiro waxa aan markaa arrintaa aday doonaysa kulmaya inuu
aniga meesha iga saaro iyo feebar u ahaayeen in jabuuti laga soo jiido magaalaan sahay kaybalkaa jabuuti ilaa maanta aan u xidhxidhanahay. Gudoomiye Faysal, inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha dimuqraadiyadda, laakiin dad badan ayaa qaba in adigu aad lid ku tahay oo aad ka soo horjeedo dimuqraadiyaddii, maadaama 20 sano xisbiga aad gudoomiye ka tahay, isla markaana waxay leeyihiin dadkii waxa u diida kale in hoggaanka xisbiga ay noqdaan. Dooddaasi maxaad ka leedahay? ninka qoray dadka soo saara waa aniga. Xusbiga qoray lagu soo aflaxaa maaha, waa kayga. Xusbiga waxa weeye dukaan la isku dhiibo maaha. Qofku waxay xusbiga ku bedelaya waana noqdaa xusbiga qof kala soo abuuray systemkiisa ogol, platformkiisa socodsiinaya, wuxuu ujeedadiisa korsinaya, wuxuu qof caynkaas mahayno. Waxa ugu dhowaa 20 sano ma qof sidaasi ayad weysay marka 20 sano oo xisbiga uu jiray ma waxaad weysay qof ku bedela adiga? Aduu ku soo sheego imikaan ugu kacayaa bal qof Soomaaliland oo sameynay wasiiradii horeeyey, bal wasiir qura oo isleeday maanta madiid buu leeyahay oo meeshuu qabtay uu kasoo hagaajiyey. Laba wasiir baan sheegay oo laba seer kula soo saaro, midna waxa la yidhaahaa geed dowladna cabdilahaybeer iyo ninka cabdirashiid la yidhaaha. Inta kaleo dhan haddaad u geshi wax nin asleedahay hoggaanbu noqon karaa oo xusbi iyo dalbu hogaamin kara ma jiro. Leadershipkaasaan haysta xusbigana nin aan aniga ma haynin. Waxaan 20 sano ayaan xusi mucaarid ah oo dhaqaale u baahan aan hayanuuta. Taas waxaan ku leeyahay dee aan ujeedaan u galay meesha inay Soomaaliland dal ka dhigaan doonaya nidaam leh oo sharci ku socda oo qabiil ka maqan oo cadaad leh. Dadka xubnaha xisbigaada ka mida miyaanay u qalmin inay gudoomiye noqdaan? Ii soo sheeg dahay qof xisbi ku waray oo inta ila soo socday oo rekoord fiican leh, bal ii soo sheeg. Waa Cabdiraxmaan baa iima waxaan ka dhigay gudoomiye baarlamaanka. Waxay ahayd ama i dhiso oo ana madaxweyne iga dhigo. Imu dhisan waa laigu diray markiiba oo anigii iga leeyahay ka saarayso. Bal waxaad ii sheegtay qof igu soo waranay, waxaan ka dhigay ninka la yidhaaho ku-xigeen baan ka dhigay ninka ilaahay unacas inaan mireh awaaray aadan waqaf oo la eriyey oo wasiir difaac ahaa oo la eriyey baan u hiiliyey ku-xigeenkii baan ka dhigay. Wuxuu hadda raacay shubta markuu sidii la joogo shubtadii hadda raacay Cabdiraxmaan lagu diriyo ma wax principal leh, qof principal oo xisbi intaa ku soo jira oo aad tababarto oo disiplinkii kaa leh oo sharciga ilaalinaya oo waayahay. Dhinaca kale waxaa jirtay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbigu marar badan ayuu guuldaraystay, doorashooyin badan ayaad ka qayb gashay, in badanna waad guuldaraysatay, yaa u sabab ah? Dabarta imika aniga waxa u timaadeen b b c da oo aqaana ee ka b b c Soomaaliland kasoo horjeeda waxa u timaadeen inay jikaartaan wixii aan qabtay iyo xisbi wuxuu tagay imaad weydiin. Waxa tan aan Faysal aynu jikaard weydiin sidii nin tiik ah siya maya dhowr doorasho ka qayb gasho anuba i weerarisaa i weydii achievementka u tagageliya i weydii aniga idinka ethics lahayn professional mati xisbigu marka doorashooyinkii aan si kale u dhigo su-aasha, xisbigu doorashooyinka inuu ku soo bixigudoomiye si kale haddaan kugu dhigo, doorashooyinkii aad ka qayb gasheen kumaadna soo bixin, arrintaa maxaa sababay? Dad badan ayaa isweydiinaya dabcan. Waxa sababay waxa weeye aniga weydiin qof kule Faysal waa tu qof kule Faysal waa beenaale, qof kule soo wadani ma arki mayso, qaliil baa lagu footeeni, qaliilna uu baaburay. Intan geliyey Soomaaliland cid gelisa ma jirto. Intan geliyey Soomaaliland DP World lama ogoleen in la ogolaado oo dadka hoggaanka hayay lama aaminsanayn. Anaa mariyey oo dadkii aaminsan yahay oo idu waa qaata waa sax, raggii siyaaxay lama ogoleen. Waxaa la arkayay marka la isqabsadaa ama endorsement sameeyay. Anu qaran baan u socdaa, qarankan ilaaliyaa, kursi uma socdo. Eeb wey kursi Ilaahay oo bixiya, laakiin Soomaaliland baan u ilaaliyaa, wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda ilaaliya. Taatan tarkuway mankana cabuuta u sameeyay. Eeb maha war dhacday, eeb maha war dhacday. Idhegeyso wadayaa,
ninka zambia haysa lix jeer rudha nigeria afar jeer rudha reer uganda saddex dhomar afraad ku wardiya waa dhacday ceebmaha waxa ceeba hebel waa tug waa gabiili waa dictator waa kaasoo ceeba ceebma ha dhacnin waayahay marka sideed hadda u aragtaa marka ururo siyaasadeed in la sameeyo sidee u aragtaa sururo siyaasadeed waa dhimashada soomaalida waxaa loo sameeyey saddex xisbi waxaa loo sameeyey ee cigaar u sameeyey ee ilaahay janada ha waraamiye dalka cagaar u taagay inaan xisbi qadii la sameeyo inaan hab diina la sameeyo mid rijana la sameeyo toban waxaa samaysaya reero ayaa samaysaya waana ogeytay u dambaysay dad baa lagu dilay ayaa ogolaanaya waa dhacday maanta ninka qofka diida saddex xisbi inuu mid ka noqdo waa nin doon inuu reerkiisu xisbi yeesho taasa la ogolaan maayo waa dhimashada soomaaliya anaa gudta kuu sheegay waxyaabihii ugu waaweynaa ee xisbiga u cidlo aasaasay ma kula tahay in la gaaray qaar ka mid a kow waa la gaaray soomaaliya waa nabada nabadanaa ka sharay haddaan 2003 haddaan anugu indoors garaynan ad markii shan iyo siddeed lagu helay soomaaliya qasbay gelay 2003 haddaan indoors garan siiraayo qasbay gelay kii uu dambaysay markuu wadan yidhi waa lanaga shutay haddaan anugu indoors garaynan qasbay gelay intaasa waxbaanu keenay nabadgelyaanu keenay way jirtaa kursigaan waan helinay inshaallah maanta qabiil kuu burburay laakiin faysal laguma odhanayo waxa loogu booteen waaye barnaamij xumo iyo balaafon xumo iyo qabiilnimo iyo tuugnimo iyo isku halays la-aan waxaa lahay qabyaaladde qabyaaladaa nin iga qabiil fiican ma jira aan diiday qabiil anaa diiday oo dan qabiil iyo qarameer ma wada galan ugu dambayntii guddoomiye faysal 20 sano ayaad guddoomiye ka tahay xisbiga mucaaradka ee u cid 20 sano kadib diyaar ma u tahay in aad hoggaanka xisbiga wareejiso oo aad dad kale ku wareejiso oo xisbiga ka mid a ama si kale ha ku yimaadaan aniga horta doorkaba igu dambaysa orda haddaadii lahayo soomaalida anugu xamdulilah doorka inaan soo baxay insha allahu tacaala aan institution wanaagsan iyo sas wanaagsan udhigo hadaa la ilaaho 5 sano oo aan dhido modern state waddan casri ah inaan dhiga foundationkii maanta wax loo dhisan ma jirto intii igaal u dhigay waxba kuma hortar waa taa isku doon meeraysanaysaa waa gruub qudhan kaloo meel tegay shaarka bedelanaya new generation baanu soo saarayna oo imika balownay oonu ka balownay meeyaradiiyo deegaanka iyo baarlamaanka kuwaasaanu ku wareejinna insha allahu tacaala doorkan ka bacdi adaya anagu recycle samayn mayno new generation of leadership baan soo saarayna hogaan cusub oo dhallinyaro ah ee ma kusoo celcelinno kuwii shalay ta magaceeda la baxay ee kogo xisbi tegiy kusoo celinmayno 30 sano wax alay wax soo kuliyaana jir waayah adoo aad usoo koobaya guulaha xisbigu gaaray maxaad ka tilmaami kartaa guulaha xisbigaaaanahay waxaan nahay somaliland dadka nabadda ku hayaan nahay waxaan nahay king makeriska annaga 2005kina samaynay collusionka oo check and balance soo celinay maantana anagaa samayna la-aanta may socotee soomaalia haddaan anugu maanta joogmaysoan soomaaliya madaxa isla gelinahay nabadgelyada lanaa cadowaanu ka helaana ayaa soomaaliland intaan anugu internationalka geliya nin geliya ma jiro sida kharjiyo ma geliya intaan aan geliya cadowga soomaliya dibaa cid gelisa ma jirto intaan u shafeeco qaadaan amba shaqo geeya amba scholarshipa cid geysa ma jirto anigoo halkaa joogaan kaga qayb badanay oon kaga gacan badanay kuwa kursiga fadhiya markaa idinkii qaybkii soomaaliland ceba ayaa waxaa ku hadlay 20 sanaad joogtay 4 sano joogay anigo hadduu qasdi leeyahay uu ujeedo leeyahay ujeedihiisa ilaa uu gaaro ka dhimay uu joogay waa tahay aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer faysal cali waraabe oo si toosa qadka ugu jiray dabcan wuxuuna nooga warramayey 20 guuladii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga mucaaradka u cid dhegaystayaal tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo